maantaoo taariikhdu tahay sagaal iyo tobankii bishii laba iyo tobonaad labada kun iyo sagaaliyo tobanka waxaan shirkan jiray ugu qabanaya goobta aan deganahay oo ah guddoomiyihii golaha hogaanka haberdiir masl cbduqadir maxamed shrwac waa dhacdadii u dambeysay ay ka dhacday degaanka afbarwaaqo iyo towofiiq waaan rabaa inaanu mahad celiyo intii ka qeyb qaadatay nabadeynta dhibkaa dhacay degaanka ka dhacay hadday tahay degaanka uu ka dhacay galmudug iyo meelaha ay puntland dariska ka yihiin dowladda federaalka kaalintaay ka qaadatay ciidamada koob iyo labaatanaad ee halkaa loo diray iyo madaxdoodaba dadka deegaanada aan hadda sheegay degan ama gaalkacayo degan eecuqaasha ah isinka ah hawshaas siday ugu istaageen oo ay xabad joojin ka hirgeliyeen deegaankaa aada baan ugu mahad celinaya intay u istaagtay ee aanan magaca dhabin saxaafadda laftooda kaalin weyn bay ka qaadatay oo adduunka ayay u soo gudbisay hadba xeerk ay marayso nabadnabadda ayadaa waxaan ilaahi ka baryaay inay siday u bilaabatay nabaddaa inay kusii socoto o o dadkaasi deegaanka ku wada noole ay nabad ku noolaadaan horumarkoodana ay yanii ka shaqeeyaan oo ka fakaraan waxaase ii muuqata inaan nabad sal adag leh aysan weli muuqan intaa hawsha ay la wareegayaan dadka deegaanka iyo daaldhaqameedyadu ciidamadu deegaankoodii bay kusoo noqon doonaan iyo xarumahoodii waxa isu dhani waa dadkaa wada degan ee halkaa ilaah ku abuuray meel kale u kala guuri maysaan dagaalna wax faaiidaa uu leeyahay wiil baa ku dhintay wiilkuma dhasho caqligu inuu shaqeeyo waa laga maarmaan gobolada dhexe iyo inta dabku ka kayani dagaalladu yani mar walba ka jiraan waxaan ugu baaqaynaa in nabad la qaato ayadaana runtii golahani u aas aasmay inuu ilaah iidankiisna inuu kamida dhaliyo sida ugu dhaksiyaha badanna u rajeynayo golahani wuxuu diri doonaa haddii eb yihaahdo qorshaysan guddi taga oo kala qeyb qaata nabadeynta iyada ah odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka codsi baan codkaas sii horumarinaya anigoo golaha magaciisa ku hadlahaya n waa walaalayaal iyo odayaal n inta aada dirireyseen maanta haddii laydin weydiiyo waxa aada ku diriraysaanoo mar walba isku maagaysaan wax idinka badan wey waa dhol dhulna dhulkuna waa idinka badaya intayna jirin buu dhulku jiray waana jiri doonaa marka inaan dhalinyarada la isku baabiin ee caqligu shaqeeyaan soo jeedinaynaa tabashada wixii ah insha allah waa waa geli doonaa halka ay sarto ka qurantona waa heli doonaa haddii ilaaha yidhaahdo dhinacyada waaan labadaa dhinac ee dagaalamaya daraf ee dagaalamaya waay waa la kabayaa marka dadka xumaanta ku kabaya waxaan u jeedinayaa inay akhiradooda ay u jeestaan inay ilaah dartiis hawshaa nabadeynta uga qeyb qaataan dabkaa inaysan baasiin kusii shugino sii qarxin ciil hadaad tirahda bax ciil kalaa abuurmaya faaida maaha faaida maaha dagaalku faaida marna ma dhalo marka waxaan soo jeedinaynaa waana imaanaynaay in odayaasha iyo dhaqankuna hawshaa sii wadaan waanan isla wadaynaa haddii ilaahay yidhaahdo dowladda federaalka ah waxa kaga abbaaran hawsha kaga abaaran wa qeybteedii koowaad way qaadatay waanan u mahad celinaynaa wali fari kama qonno inta nabadu sal dhiganayso inay sahlaan cid alla ciddii hawsha iyada ah isku taagta rabta inay wax ka qabato inay garab kusiiyaan waana hubaa inay kusiin doonaan haddii ilaaha yihaahdo nw walaalayaal waxaan soo dhoweynayaa mar kale rabaa inaan u mahad celiyo in alla intii u istaagta culumada odayaasha dhaqanka gabhaweenka ururada bulshada dhammaan labada deegaan ee towfiiq iyo afbarwaaqo sida daacadnimada leh ay hawshaa u galeen ilaahay waxaan ka rajeynayaa niyaddooda wanaagsan in ilaahay uqaado oo nabad waarta uu deegaankaa ka hirgalo si ay horumarkooda ay ka hareen inay si ay ula tallaabsadaan deegaanada deriska la-ah wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakatu